golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa waxa ay saakay isugu yimaadeen kala fadhi degdeg ah isla markaasina aan caadi ahayn kaasi oo imid xilli golahaasi ku jiro fasax xilibanada iyo shirgudoonka golahaasi ayaa waxa ay fadhigaasi aan caadi ahayn kaga hadleen arrimaha ka soo kordhay gobolada bariga ee Soomaaliland waxaanu gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland uu xilibanada u sheegay in weerar lagu soo qaaday Soomaaliland oo dawladda dalkaasi Soomaaliya ay xaalad dagaal ka wado deegaanka ka tirsan gobolada bariga ee Soomaaliland sidoo kale gudoomiyaha ayaa daandaasigaasi ku tilmaamay in wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliya inay iyagu oo ciidamada ay soo galeen deegaanka ka tirsan Soomaaliland golahaasi oo ka hadlaya waxa hadaladoodii ka mid ahaa saaka waxa la isugu dhigay oo aan idin ku yeelay shir qeyr caadi ah kan fadhi qeyr caadi ah oo maalinna lagaga badan saaka lagaga badan waxaan idin ku yeelay waxa weeye xaalad dagaal baa dalka laynagu abuuray innaga inagama iman waxaa inagu abuuray Soomaaliya iyo Puntland taasoo Soomaaliya ka mid ah waa inagu abuuray Puntland iyagu dagaal ma dawaaba dhigsan karaan tukarrana waa weydiiyo muddo dheer bay fadhiyeen kumay deegaanka dhaqdhaqaaq xagga taleexa حاج عبد الرحمن عندي سيسن وين رغت بركا تدغال كيبو بيدنا قادينا والله نو سوقا وحين ما لنا فراد كتبي واحد بوضع اي سبال صدحابه قال صدحاب وح كتبي مغلبين هذا هو حسلوت marqaba inoo xuduudeena ka talaal iska daayo beenan gaari to karaqi ma kontan baan soo waa 6 km beeruchta xuduud waa 6 dayn xuduudina waa iyo cala 4 km iyo nus bayu ciftaa garow wegeeyada iyo looyntaa xuduuddu jira yaa hadana duqlaalin yaa flagaado iyo daadan salaan waay ma tara inagu dagaal doonin xuduuddeena kamana inaan bixin kumana tala jiro inaynu mar ka baxno laakiin xuduuddeena inaan dagaal doonin waa wa waati weeye wasiirada Soomaaliya ka mid ah taayago ciidab moota talkeer soo gala oo ila bari oo ku faaray marka waxa aynu aanu ku yar in xaaladda baad joogtana kulli maqasho ah rabaa inaydu isku wargelino kana warqabno mar walba inaga fasaxayna ku jira deegtu ina taagnaa tu kala wada taagan inaydu isku wargelino marba wada tashina aynu isugu dhimaado qaar idin ku yeelay wax kaloo maanta fara badan oo aan idin sheegina ma jiraan laakiin arrintaa wuu حمسة جامع حسين أوهو ستار تي في هرقيسة